كلهم راكسن داودي الهالكني ودوني دا 24 كسو دوادا برنامج دك دقا وحد نسو غاري ولحريرا دورشو ينكا ودنكا توركيغا سيدا ادلو دا سعوتين لبادي مالمود إلا سو دافي وحين دا عالم كسو وينو لسعودين نتيجة دا كسو بحدون تا دورشا دي مالنتي شاليتا هيدا افري طبانكا بيشا كدعدي ودنكا توركيغا وحانا ساعده إلا سو دافي سو وين لوغا دورسوغا يي نتيجة دا سيه او افر مشارح اي كلو لميين وحنا تن iyo markii ay natiijadu bilaabatay tirinta aan ilaahay tirinta codka bilowday waxa hoggaanka u hayay natiijada madaxweynaha waddanka Turkiga Recep Tayyip Erdogan oo 20kii sano la soo dhaafay xukunka waddankaasi hayay mar uu ahaa ra'iisul wasaare iyo mar uu madaxweyne ahaa intaba saacadihii la soo dhaafay ayay soo baxeen warar sheegaya inay macquul tahay sidii aan barnaamijki kan ku horeeyay idin ku soo gudbinay in doorashada waqti dheeraad ah lagu daro ama ba lagu celiyo oo ay wareeg labaad isla aadaan labada musharax ee ugu codka badan sida uu gudiga doorashada jadwalkiisu ahaa waxay ahayd hadii laba musharaxiinta uu midna heli waayo 400kiiba 100 codadka la dhiibto in loo gudbo wareeg labaad oo labada musharax ee ugu codka badan ay wareega labaad u tartamaan laba toddobaad kadib labada toddobaadna qorshaha ololaha doorashada iyo nidaamadkii kale ta la garo jadwalka gudiga doorashada ay wadeen ee uu horey u shaaciyay gudoomiyaha gudiga doorashadu ayaa sidaasi ahaa saacadihii la soo dhaafay natiijooyin kala duwan oo isxigxigay ayay shaacinayeen gudiga doorashooyinku iyaga oo ugu dambeyn sheegay suurtagalnimada in doorashadan lagu celin karo kadib markii ay soo gaareen sanadiiq badan ama ay fureen boy tiriyeen oo ka yimid dhinaca qurbaha iyo dadkii halkaasi ka codeeyay waxa kale oo jirtay suurtagalnimada in doorashada ama isbedeli karaan codadku doorashadana uu wareega koowaad ba ku guuleysan doono madaxweynaha hadda talada haya Recep Tayyip Erdogan hadaba war hadda soo dhacay ayaa waxa uu sheegayaa oo ay baahiyeen wakaaladaha wararka ee TRT iyo sidoo kale to en waa wakaaladda wararka TRD aan idaahdo iyo sidoo kale to ana duulu iyo warbaahinta kale to oo caalamka intuba waxay tabinayaan gudiga doorashooyinka gudoomiyaha gudigaasi Ahmed Yener ayaa waxa uu ku dhawaaqay in xadiga sanduuqyada codbixinta ee la furay markii ay saacadu Turkigu ahayd 15kii iyo 15 daqiiqo u gaaray 100kiiba 100 waa xilliga waqtiga Turkiga xadiga sanadiiqda ay fureen xilligaasi 100kiiba 100 ayuu gaaray oo sanadiiqdii barnaamijkii hore aan idin ku sheegnay inay wali u harsan yihiin oo aan la furin ayaa la furay sida uu gudoomiyuhu sheegay waxa wareega labaad ee doorashada la qaban doona maalinta axada ah ee bishu ay ku beegan tahay 28ka bishan May 2023 sida ku cad jadwalka xilliga doorashadii hore ee ay gudigu shaaciyeen kadib markii 100kiiba 100 sanadiiqdii la furay lana ogaaday in aysan cidna ku guuleysanin 100kiiba 100 ayaa waxa uu sheegay gudoomiyuhu in doorashada xilligii hore loogu mudeeyay 28 oo maalin axada bishan May in la qaban doono isagoo sheegay in tirada codbixiyaashu ay ahayd 88.92 boqolkiiba Yener ayaa waxa uu sheegay in 52.69 boqolkiiba ay ka soo baxeen dhinaca dibadda iyo in ay jiraan 35,874 cod oo dibadda ah oo tiradoodu marka la fiiriyo ay hadda socotaba oo ay ka mid yihiin codadkaasi kuwo weli tiradooda socoto laakiin qiyaas ahaan markii la isu geegeeyey ay caddaynayso in ay ku guuleystay ayna cidna aysan si gooni ah ugu guuleysan Yener waxa uu yidhi sida ku cad natiijooyinka hordhaca waxaa la ogaaday in Erdogan uu helay 49.1 boqolkiiba halka musharaxa mucaaradka ee loolanka adag uu kala kulmay Kamal uu helay 44.88 boqolkiiba Erdogan ayaa waxa uu helay 5.17 boqolkiiba halka ninka kaleete ee la tartamayay ninka uu helay 4.4 boqolkiiba gudoomiye Yener ayaa waxa uu ku dhawaaqay in haata wixii ka dambeeya la sameyn karo olole siyaasadeed
si loogu diyaar garoobo tartanka doorashada wareega labaad ee waddanka Turkiga oo 28 ka dhici doono sida aan hore idinku sheegnay. Hadaba dhinacyada tartanku u dhaxeeyo oo hadda mucaaradka qaybta in uu ka socday Kamal iyo sidoo kale madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan xisbigiisa ayaa waxay u dhaqaaqi doonaan olole doorasho waxa ayna horey ka bilaabeen khudbado iyo soo jiidasho ay sameynayaan oo ay la hadlayaan bulshooyinka waddanka Turkiga isaga oo mid walba uu doonayo in uu soo jiidasho xoog badan sameeyo labada isbuuc ee ka dhiman doorashada. Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa shaqo culus u taala maadaama oo uu loolan adag kala kulmay ninkan isagoo afar musharax ay yihiin haddana labadooda kaliya ay noqon doonaan. Waxaana la doonayaa codadka musharaxiintaasi kaleeto ee tartanka ka hareen codad ka helin amaba qaar ka mid ah codbixiyaasha ninkan la tartamayay ee madaxweynenimada u tartamaya Kamal taageerayaashiisa inuu qayb ka soo qaato oo uu soo jiito taageerayaal badan. Sidoo kale tana dad badan oo laga yaabo in aysan qancinin inaysan codeynin aan idhaahda guryahana ku sugnaayeen lagu qanciyo in ay codeeyaan oo ay ka soo baxaan guryaha maadaama ay hadda kala bixi ugu dambeeyay ay tahay. Sidoo kale waddanka Turkiga iyo dadka shacabka ee waddankaas ayaa si weyn waxay uga dhursugayeen natiijada doorashada iyo waxa ka soo bixi doona. Inta badan dadkan ma aysan soo dhaweynin sababtuna waxay tahay waxaa jiray taageerayaal aad u tiro badan oo doonayay in Erdogan uu wareega koobaadba ku guuleysto laakiin ma aysan dhicin. Midaas iyada waxayna natiijadii ku soo baxday in labada mas'uul mar kale doorasho loogu celiyo 28-ka bishan May. Sidoo kale musharaxa mucaaradka Kamal ayaa waxay u taalaa isagana shaqo aad u culus muddadaasi labada isbuuc maadaama aan marnaba la filaynin codadkan uu helay oo intan in ka badan la filaya ama jaalanjiga iyo culayska uu ku hayo Erdogan inuu intan ka batan la doonayay. Haddana musharaxiintii kaleeta ay meesha ka baxeen waxaa isagana laga rabaa qancin fara badan iyo dhaqdhaqaaq inuu labadaasi isbuuc sameeyo meelaha sida weyn loogaga codeeyo Erdogan inuu ku laalaabto oo uu isku dayo inuu soo jiidasho sameeyo sidoo kaletana uu la yimaado curino hor leh oo dhinaca kambaynka iyo qorshayaasha doorashada ayaa laga doonayaa. Maadaama oo culays badan labadan musharax ay labaduba wajahayaan hadda waxaa si toosa u bilowday ololaha doorashada ee 28-ka bishan ka dhici doona waddanka Turkiga. Waxaa la sugayay natiijo iyo codayntii dhacday maalintii 14-kii bisha wixii soo baxay ayay ahayd la waxa soo baxaya iyo weliba cidda guuleysan doonta laakiin natiijadu waxay noqotay in mar kale doorasho la aado 28-da bishan halkaas ayaana haatan indhaha caalamku ay mar kale u jeedsadeen. Dhinacyadu waxay wataan taageerayaal kala duwan oo xitaa wadamadu way kala taageerayaan mid walbana hadda ayuu isku day doonaa in uu saaxiibkiisa ku garab istaago qorshayaasha siyaasadeed ee uu wato iyo weliba sidii uu u qancin lahaa dadweynaha waddanka Turkiga.